ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudoomiyay shirarka tubaha amniga iyo siyaasadda. Wariyaha Cabdullaahi Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa shir gudoominaya shirka todobaadlaha ee tubta amniga cadaaladda iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Maamulka gobolka Banaadir, taliska booliska iyo wasaaradda amniga gudaha oo qayb ka ahaa tubta amniga cadaaladda ayaa shirka tubta amniga ku soo bandhigay siyaasadda dawladda ee la dagaalanka muqaadaraadka oo dood adag laga galay intii uu socday kulankaasi. Siyaasadan oo loo qorsheeyay in lagu xadido dhibaatada oo muqaadaraadka ku hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa tubta amniga cadaaladda lagu soo bandhigay sidii horumar looga sameyn lahaa, kadibna loo gudbi lahaa golaha wasiirada, ugu dambeynna loo soo saar lahaa sharci saldhig u noqon doona hanaanka xadidda muqaadaraadka. Markoo soo idlaaday kulanka tubta amniga iyo cadaaladda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha amniga gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shirkan maanta looga hadlayo tubta amniga iyo cadaaladda. Shirka sida caadiga ahayd oo horta isniinta u dhex jiro u dhacay, wasaaradihii iyo hay-adihii kasoo qaybgali jiraana kasoo qaybgalay. Waa runta ajenduhu maanta wuxuu u badnaa amuuro khuseeya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa looga hadlay oo labadii galabnimo ilaa hadda oo ay tahay shantii iyo barkii, afartii iyo barkii aan ka hadlaynay, qodobada soo socda looga hadlay: asteynta awoodaha heerarka dowladda, waxaa laga hadlay samaynta siyaasadda horumarinta iyo tababarada dowladda hoose, mowduuc kale oo dowladaha hoose ku saabsana laga hadlay oo ahaa dib u eegista sharciga dowladaha hoose, iyo qodobka u dambeeya oo ahaa hindisa sharciyeedka xiriirka heerarka dowladda oo si gaaban loo yaqaano IGR. Qodobadaasoo dhana si waafiya looga hadlay, su-aala la iska weydiiyey, laga munaaqashooday, wixii howlaha ku dhimana laga ballamay. Ra'iisul wasaare Khayr ayaa dhanka kale gudoominaya shirka siyaasadda loo dhan yahay oo maanta looga hadlaya astaanta dowladnimada, heerka dowladnimada, samaynta siyaasadda horumarinta iyo tababarada dowladda hoose, dib u eegista sharciga dowladda iyo hanaanka sharciga siyaasadda xiriirka heerka dowladda. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, Raadiyaha Telefishka SBC, Muqdisho.